ممتاز محمد عبدي وقبر يرو أفر سنة إي برشرتا وحانو إيب أقدر إن أنا يكون لان أمس أنا لهين حبين تترن كي هوينكا قبر دينيري وحا إي كادي دامير إن يركو هو سيسا حندوتا وحاني وقت غا إي كادي دو كي إمان إيسو درين تا لواتو إي حانون آدو درن فردوس محمد جامع وهو يدا دشي ممتاز وانو هو يدا ير آه أو دقن حافظ الشيخ عمر إي مغالا دهر جيسا هو يدني أي وحا إي نوشيكتي إن أي جيسي qaar ka mid ah isbitaalada dalka isla markaasina aan waxba laga qaban karin xaaladda Mumtaaz hooyadan oo si murugo leh uga hadlaysa xaaladda ee baqadaray ee loo soo gudbunaatay gabadheeda ayaa ummada islaamka ka codsatay inay ka caawiyaan lacagta isbitaal dibadeed loogu qaadi lahaa kadib markii dalka gudhiisa waxba looga qaban kari waayay hooyadan oo si murugo leh uga hadlaysa xaaladda gabadheeda ayaa waxay tiri inanta yar xaaladeedu way adag tahay mar baan dhaqtar geeyay waan awoodi karay waaye markuu yiri way adag tahay qaliin bay galaysaa laba jeer ka tiitir baa la galiyo kaadida lagaga soo daayay wallahi nimcan baad xaaladeedu way adag tahay inanta yar kaadidu markay sida istaagto surprise sadaa u yaacsa way kolba isku goynaysaa markaasii wallahi da xaalad adag bay ku sugan tahay kaadidu xitaa kama wada timaado deewan waxaan ka codsanayaa dadweynaha Ilaahay inay soo caawiyaan meeshii la iigeen karo la iigeeyo waxaan u dareeyaa inay soo caawiyaan nin waliba wixii heli karay ay ku soo caawiyaan Ahmed Abdi Aden oo kamid ahaa tiim xaalad caafimaad u tagay xaafadda ay ku nooshahay gabadhan yari ayaa si qiiro leh uga hadlay xaaladda Mumtaaz oo kamid ahayd dadkii xaalad caafimaad loogu keenay sidan walaalkay sheegay Xamse halkan aan ku suganahay waa Koonfur Galbeed magaalada Hargeysa xaafadda Sheekh Umar oo aan hore u soo booqanay anagoo adeeg caafimaad ka fulinayna aanu anagoo ka soconaa ama ah xarunta caafimaad ee Hanad Medical Center waxaan la kulanay runtii xaaladda inantan yar ee Mumtaaz oo runtii aad u liidata case la midna wali aanan arag oo runtii xubintii taranka guud ahaan ay dahaaran tahay markaanu aragnay kiiskeedan runtii waan ka adkaysan kar weynay social media handling si loo soo caawiyo oo yaani qof walba ala karan wuxuu ka geysan karo uu ka geysto alxamdulillaah walaalkay Xamse ayaa soo ajiibay dalabkii koobaad oo clipkan maanta naga duubaya si ay walaalahayna kale u arkaan si xaaladeeda caafimaad wadanka dibadiisa meelay wax laga qaban kareeba loo gaarsiiyo intii awooddeeda ahayd dhaqtar ahaan alxamdulillaah waa la tacaalnay waanan kulansiinayna dhaqtar gynecology aan obis ah oo ku taxalluqa xanuunada inantaan ay ka cabanayso oo takhasus oo ajnabiya insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa oo aan baaq culus ugu dirayaa dhammaan muxsiniinta iyo ganacsatada reer Soomaaliland inay ka qayb qaataan caawimada walaashayda yar Mumtaaz yar oo runtii aad u dhiban in Ilaahay uu farash khayr qabo u furo una fudayo hawshaasi waa mahadsantiin Xamse aad baan ku mahadcelinayaa badan saxaafadda walaalayaal waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ku adkayn lahaa cid walba oo awooda inay ka qayb qaadato ha noqoto inay ka qayb qaadato hab ficil oo lacageed ama maal iyo mid ducaba inay hawsha inanta yar dhinacaynu magaranaysa isqabsano oo aynu ka wada shaqeyno hadii ay ba ogolaado Allah nagu asturo hooyo waxaad ku dhex jirtaa ummadaada islaamka ahayd ummadaadi Soomaaliyeed intaan u garab istaagi karno waan u garab istaageyna insha Allah waanan kula shaqeynaynaa hadii Allah ka dhigo 3 2 5 3 4 7 Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.